galabtii sabtigii ka gadaal casarkii gaarigii qaraxii gigtii nooluhu yaabee lagu gumaaday dadkeennii innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun geeridaa kala roone la gubay oo la xasuuqay gaadiidkii meesha maraayiyo gawaaridii ku bislaaday maydadkii goobtan warnaayo goortii uu isdul taagay ehelkii garan waayey adaana leh xaggaagay ahaa noqosha eebbow gef ma aanay samayne gardarraa lagu laayey guullow waana shahiide jannadaadii dhexgee intii dhaawacu gaarayna ilaahuw u gargaar kuwii geystay falkaana kuwii geystay falkaana jannadu waa derajaad cadaabkuna waa derekaade ilaahow gunta hooso munaafiqiinta la geeyo gurigooda ka yeel gasiinkay cunayaanna ilaahow geedka xumaayo googoynaya caloosha gaajana aan bi'inaynin iyo qodaxda garmaqaate iyo wax gubaaya ka yeel intaa aan ka gudbe soomaaliyeey ama guul ama geerimi dooro sidanu waa gunnime go'aan ma qaadan karnaa geyiga aan ku xorayno gacmaha layskama laabto gobi waa dirirtaaye hubka aan guranno geeshka xoogga dalkeenniyo guud ahaan ciidamadeenna aan garabkooda istaagno gurmad baa layska rabaaye.